munaasibadan oo ahayd mid ay ku qalin jabinayeen 59 arday oo noqonaya dufcaddii afraad ee dugsiga sare ee Dayaxa ee magaalada Ceyrgabo ka baxda ayaa lagu qabtay barxadda dugsigaasi, waxaana munaasibadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, kasoo qayb galay mas-uuliyiinta guddoonka wasaaradda waxbarashada, macallimiin, waalidiin, aqoonyahan, madaxda jaamacadaha qaarkood, ardayda qalin jabinaysa iyo marti sharaf kale. waxaan ugu horeyn baalkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Dayaxa ee magaalada Ceyrgabo Faarax Maxamed oo ka warbixiyay tirada ardayda qalin jabinaysa. Ujeeddada xafladda waxay daaran tahay, waxaanu sagootinaynaa oo waxa weeye u sii ducaynaynaa dufcaddii afraad oo noogu suntan inay tahay dufcaddii afraad ee ka baxaysa dugsiga sare ee Dayaxa Secondary School. Tirada ardayda maanta halka loogu sii ducaynayaa ee noogu calaamadsanay dufcaddii afraad waxay tahay waa 59 arday. 59 arday ayaa waxay noogu suntan yihiin dufcaddii afraad, isla markaana in loogu sii ducayo ayay mudan yihiin. Iskuulka haddaan in yar ka warbixiyo, iskuulka Dayaxa Secondary School waa iskuul bareefada, isla markaana waa iskuul si toosa u hoos yimaada wasaaradda waxbarashada, manhajkeedana qaata waqtiyada loogu talagalay waxbarashadana waxa weeye ku dhaqma. Iskuulka waxaa la aasaasay taariikhdiisu 2012-kii, waxaa ka baxay waxa weeye 4 dufcadood oo tani tahay tii afraad noogu suntan. Dugsiga sare ee Dayaxa, ha noqoto arday, ha noqoto waalidiin iyo dhammaan bulshada reer Ceyrgabo, maanta waxa weeye farxad bay noo tahayo. Waxaynu saaraynaa 19 arday ayaa inoo dhammaynaya form 4, 19 arday aynu ka filayno inay bulshadii iyo waxa weeye magaaladiiba waxa weeye wax kusoo kordhiyaan, jaamacadihii waddanka galaan, aqoontii waxa weeye ay barteen ay bulshadoodii kusoo celiyaan baynu ka filaynaa. Innaga reer Dayaxa ahaan maanta waa inoo guul, guushaas aynu ku farxaynaa, ardaydaana waxa weeye ducaynu ka daba diraynaa. Waxa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay khudbado la xidhiidha cilmigii ay ka barteen dugsiga sare ee Dayaxa qaar ka mid ah ardayda munaasibaddaasi loo qabtay. Dayaxa Secondary School called this name. As you know, education is the what that we can differentiate what is good and what is bad. Education is the most powerful weapon that we can change the world. أف الأدوية فتحسن الحياة ملايين الممرضين لأن العالم خفف من آلامهم ومعاناتهم. ومن أهمية العلم أنه ساهم في جعل العالم قرية صغيرة، ولذلك من خلال اكتشاف وسائل الاتصالات والمواصلات الحديثة تم اختراع السيارات والطائرات والصواريخ، فبالعلم تتقدم الأمم وتصبح في مصاف الدول الكبرى. waxayaguna halkaasi hadalkaysa kala dambeeyey waalidiin, aqoonyahan, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo halkaasi ardayda kula sii dardaarmay isla markaasina u sii duceeyey. dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa guul, insha allah inaad ku guulaysataan imtixaankana, ardayda ugu sareysa gasho tobtoonkana insha allah waan idiin rajaynayaa. mustaqbalkuna ma dhammaan, weli tacliintu ma dhammaan. waxa weeye dadaal bay idiin yaalla, farxadduna waa marka gareedka aad gaadho aad hesho, laakiin maaha maanta farxaddu, maanta dadaal bay idiin yaalla. magaca sidaa la idiin ammaanay ee gobolka la idiin degmadan adinkaa ugu sarreeya, somaliland ugu sarreeya, ana way idiin ducaynayaa. waxaa loo baahan yahay inaydin fadhigii ka kacdaan, study plan aad samaysataan ama revision timetable. maxaan beritu akhriyaya, maadadii akhriyaya, chapterkee ka akhriyaya, maadadaasi siday ugu tahay, taasi say oo jilicsan tahay, tani sanay ugu adagtahay. waxaa la doonayaa labadaa bilood oo hadhay haddii aydaan dadaalin de waxbay manmaayin duco. taan oo idinku dardaarmayaa oo aan idinku sheegayaa mar labaad iyo masdexaadba in waxaad kala tegaysaan gobolkaagu u yahay dhaqaale iyo wadaniyad buu kala tegayso. kulliyadaadka jaacaduhu ay bixiyaan waa kulliyadoodi dhammaantiin ku fikiran karaan. safar dheer baa idin sugayaa, aqoon baa idin sugaysa, runtii ilaahay ha idin fudaydiyo imtixaanka shahriga ee soo socda, in ilaahay idinku wada baasiyo oo aan ilaahay midna aanu idinka reebin oo dhammaantiina wada gudubtaan baanu idinku ducaynaynaa. gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Cabdalle Maxamuud Maxamed iyo agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay Cali Axmed Cabdiraxmaan oo iyaguna dhankooda ardayda halkaasi kula dardaarmay. wasaarad ahaan sanadka way ku talagelaysaa ciddii soo baxda ama kaalmaha sare gasha waa qorshaheeda waa lagu talagalay qorshahooda, taana dadaal bay ku xidhan tahay ee ku dadaala. waxaan ku soo noqonayaa iskuulkan Dayaxa, iskuul mustaqbal ifaya leh weeye. runtii waan la ogaan doonaa qiimaha uu dunida kusoo kordhiyo iyo gobol kusoo kordhiya inuu mid muuqda noqdo
gunaanadkii munaasabadan ducada iyo sagootinta isugu jirtayna waxaa ardaydu macallimiinteeda guddoonsiiyeen shahaadooyin sharaf iyo weliba hadiyado iyagoo sidoo kalena shahaadooyin sharaf guddoonsiiyey qaar ka mid a marti sharafkii kasoo qayb galay munaasabadaasi cabdiraxmaan axmed nasar star tv magaalada ceergaabo